كل سوق جوي مركا وحنا كنت أجنان إن بقرن ما دي سيب شخصية دي سب لما قلي ما يتشعلين إن الجرا لكن وحاو كهر لي يوحى وما أنت وده يوحي الشلة توم بين دون إن أول هكذا نقصه قابنا يقولون كأمسن يعني خير خير أودل ويقدريه خير سول ويقدريه وحيالها كهر ليا الدون يبقى أطوب راعية دولة دا حس الشيخ حمرتو إن أي إن كوجل قشان دت كان دولمن إلا دولمة إن كوجل قشان أخلت هنتي أو أخلت آدمين وي وحوي يخرج النمادو وبرد حس الشيخ الدولة دي سي خرداتك أو شيخ وحي سمعنا لكن إن أصوتهم بشاعدو أو أدت كوعدة وخلت توت سيدا يخرج النمادو وبرد أو برد حس الشيخ الدولة دي سي لكن هاد دولمن غير صول وحي لغو سمي يرهير عوضل وحكو سعدا حد دولمن ودغنيم انتاساني دي كايدي شاقي هدان سوى نغضي بور مدو ورطاني يدي بور مدو يدي بدوريك بامن ارو يدي بدوريك مي لكي دي واحد مانا رك بصد السنودود ماشن يسمالي با دي بدبا كنوله لكي يساقو يدي بدوريك حمر يقرو يي نغطينو فريستو ماشيو شالي تنكي وحال جميي و بور مدو وكاركتر كيسا احنا كي احنا تاريخ حلق اسعدون بقيحيا وان انو مركا نقانا يساقا يوحا ودوني انو اسمي يوم موسبيحي و اخر سيدو مركا هاري وحا هشالي نكي موسبيحي دو هالقمي يبوها باري اوضن دورو شادو قجري اي وليبا بيلح اي حداد مدح نقامي او دقن با اد شاقاتو ان ادو حايدو افلقا ديسو خيرو او داد افلقا ديسو سياسات قشو oo haddana la yiraahdo lama aflaga deen karo labadaas kuma heli karo buurdow iyo nin kasta oo madax dhaqameed oo siyaasad intuu galo dadna caaya buurmada shalay youtube ka ku jirta wixii uu ku lahaa garxaajisa waxaan oran karin aniga oo aan ahayn title ayaan oran kareyn muuse biixin uu ololeeyo waa okay laakiin inuu beera caayo isaga dhaqan sheeganay shalay baahay weerar fuuyno la isku dilayo wuxuu shalay ka yidhi waan garanayaa laakiin buur madow in badan baa la dhaafay in badan baa laga dul xidhan hoos loogu xidhan qasta waxa noqonaysa aflagaadooyinka aan imanka maanta maqlay iyo taariikhda beenta ee madow ee gardarada ee oo dadka ku caayayo ku aflagaadeenayo dhaqankoodii historigoodii been ka sheegayo dad baa iman doona ka jawaaba isagaana doontay inagu mayno oran sheeg isagaa halka public is soo tagay hadaba hadii uu doonayo inuu muuse u tago oo wixii uu shalay muuse ku yiri ogeydeen oo aanan anigu wariyay muuse ku oran anigu qof caadi ah muuse wali halka laba gaarin halka la gaaray hadii doonayo inuu tago oo dabad wareeg iska daayo oo magaraas waxaad inuu saamaxad weyn laakiin uu dadka digada ka soo dhigo oo dadka caayo af laga deeyay isagoo diba title dhaqan hayo oo dhayay xarade anuu maskaxda ma garanayo isaga anoon waxba yaani oranaynin wixii dadku u yiri aan uga jawaabeynin laakiin wuxuu shalay tayri isagoo dhaqansi waan ka yaabay taariikhda uu shalay yirina adduunka dibna loo maqlimaayo horena loo maqlimaayo laakiin anuu waxaan u arkaa anigu muuse oo dalka ka mamnuucay inuu galo walibana uu ku galo waxaasan ku qabanaya oo uu ku galo inuu dadka caayo oo uu ku galo wax walba ku sii galgasho laakiin waxa idin saamaxad weydiiso ira muuse isama haddii doontana saddex goor oo horaba waa la xireen saa afar goor liintii yareed uu iska soo cabbo caadi isaga way wahayd way mid aan xireenayba bacay la daahir yaalo waa xireen siilaan yaa xirey kan baa xirey waxa idin iska tagaa laakiin dadka aanu meel iskaga dhicin sharaftiisa dadka Soomaaliyeedna aanu aflagaadeen oo gudub gashanin shalay taa anagu xamar joogna waxa soo dhaweynaya dadku maanta caayi Suuriyada ugu yar halka ka sheegi maayo yaani qof tagay oo dadka waqooyiga oo sidaa loo Suuriyeeyay oo samada loo qaaday oo aan ogeydeen dikaali hudheel leedahay lagu yaani sida loo galay reer reer jirib jirib baa loo macsuumay habar gidiro saacada saacmo waxaatay abgaalo waxaatay reer wacays yaani beel beel ilaa iyo digiye marifle ayaa ku tartamay soo dhaweyntiisa because title boqor buu sitay weliibana wuxuu ku hadlayay title aanu lahayn oo xaq u lahayn oo u been madow ka sheegay wuxuu yiri waxaan ahay boqorka isaac ay sheegtay beel yar oo faarax dibiida leedahdo oo magaalada bahashii degta ayuu isugu dhagaxshubay shan suldaan bay leeyihiin reerka habar jecdo afkii isaac oo dhan buu kula hadlay xamar iyaguna ma yaqaanaan
ميقانا دادكينا وحيدان واموس اسكد دايها كدهيت اسكاف مشاري انتو بايدا هشي تغيبوري الشباب انو هستوريو مكارليا وحي دعاي مكارليا وحبا مساريو سداو استقو دادك بيانتو ساري كلمة مساري مدو ساري وحو يدي انو دولد عن دعينو عن الشباب ليدا هبان لين اينا قدني مركود انتو وانو دعي وانو دعي اينا قدني دادكي كرادو مويكا بغن لكي انو وانو دعي وايد هاتي دي جيغا وحو كو هرليا مركا إساق بو هرليا أفكودو كو هرليا أنيغا مو يعني وحيري أف إساق بور مدوغو كما حد بكرتيد أنوچوغا إيغو سار لو فرديو كلي ييبا كويدي مركا سارين بقر كما قاسا كورا فريستا وساقان بقر هين بانو شالك غران نايو غانديريا دقال كي عبر حبرتا بوري ريدي يا ايانو غران نحل كاني فريستا إذنكو وحيان سنيدي حل كون نقون أنكو اسكون نيدي وحيان كويدي أبو إن و أف إساق كو هدلو إساق أو عاية كو شري عاية ومحاهتد ee la fuun adoogid wuxuu kala ahaa inuu hadana afkayga ku hadlo kuri kuma hadli kartid from now uu qaatay goormadow dadkii meesha joogay muqdisho wax ku dhacmayaan taas bay ku soo dhaweeyeen muqdisho kuwi ku soo dhaweeyay ee ku macsuumay isagoo kalmad daale inay maanta ka xanaaqaan xaq u male waayo waxay kula ficiltamayeen goormadow u soo dhaweeyeen waxa u soo dhaweeyeen ficil ka dhaxeeyay maamulka meesha ka jiray formato simple ayay agaha dhulka uga qaadeen because wax ka soo horjeeday maamulka oo caay ay bay ku soo dhaweeyeen reer Muqdisho because dawladda farmaajo caayay ayay isagoo kelmadaha ku hadlaya raisul wasaari intay askartii istiraadeen xira oo dheelkii la tagay way wada joogeen dadkii xamar joogay waxaan maleeyahay Ahmed Nuur uu joogay maan maleeyay inuu naga yimid warmaayo inta la hudheelkii la tagay waan joogay ah ayaa askartii laga soo durdareey raisul wasaari intuu amar bixiyay oo lagu yaacay kuwa ka cabanaya maanta ee caayay way waxaan leeyahay waan kaga baxay ku soo dhaweynaya yaani wixii uu dadka hadaan caayado walba caaya taariikhdooda been hadaad ka sheegtana mid madow baa laga sheegaya oo adkaysan baa leeyahay buur madow hadii aad maxay tahay shalay aan anagu ka saamaxnay faanu saamaxnay laakiin laga dulqaato la iska ka daayay wax oo shalay aniga beeshayda ku lahaa idil kalamay hadli wala iska daayay maanta laakiin filimaayo halka aad gaadhay taariikhda been ka sheegtay in lagaaga hari doono iyada oo cad oo maqaatiyale wixii uu kaad isaga raadkiisii baabiyay isaga wax aan jirin isku kiciyay si uu muuse bixi saamax wajis oo waliba uu yiraahdo ana projectka ku haya oo Ethiopia projectkeeda qaato iyo soo hoggaaminteeda oo yiraahdo askar soo gali ciidan soo gali ku qabso meesha ku haysa meesha ku xoog sheega meesha dhalinyarada yararna xalay shacabka u garaaca sabuur madow waa laga qabtaa ninka markuu title sheeganayo sida aan shalay uga qabtay Muqdisho ayaa la qabtaa hasoo horkicina idinkoo la ficiltamaya cid kale horta muuse biixi ninka u garaacaya maanta ee raacsan dhalinyarado ee la reerba awdal way khaldiyi jabhada loo sameynaya waa buurteenu galnay imise jabhadada baanu sameynay miyeena bahashii gelin waxaana wadeenaga markaan shalay buurta galaynay iyo markaan mudaharaadaynay iyo markaan tagaynay bahashii tagaynay maxaan wadee dulmiga muuse biixi dulmiga ay wadaan iyo maamulkiisu iyo jeeganiisamkiisu iyo cuqubada taala Hargeysa ninka ku galaya waar waakee reer Hargeysa cuqubadii iyo dulmiga lagu sameeyay ee caruurtooda la xidhxidhayay la toogtooganayay hablooda yar ayaa waar yaaban oo ay xabada afka makari daalay iyo guryaha iska gubina yaa la joogi kara dulmiga waar yaa eedeenaya reer awdal yaa reer sool eedeenaya boqol jabhadood hadday sameeyaan dadka la yiri 10 million oo orma 10 million buu leeyahay 10 million 10 million oo orma ah ayaa la idin soo dejinayaa buu ayaa soo rayaa gaajoonaya dadka dhulkoodii iyo xeebahoodii la bixiyo badoodii maraakiibta la keensanayo ee dhulkoodii orma lagu wareejinayo ninka maanta la kama dhaqdhaqaaqi kare afka ku hadlaya ee maanta buur madow iyo muuse bixi soo barbartaagano wax jira ma tihid bila aadanimadana korka in laga dulqaada wanaagsan in lagu dhageysta xaq ma aha in meel la isugu timaadaan Soomaali oo ay ku dhageystaan kuwa sida aaminsan oo maaha sidaa shakuur bareer caqliguna ha shaqeeyo ninka maanta muuse bixi soo barbartaagano caadigaagu soo barbartaagno support adeerka iyo haddaad ku qabtay wixii dadku wadalahaa aad ku qabtay adiga ku taala laakiin dadka Soomaaliyeed in la jaayfeeyo oo laga gardaraado ee dulmiga iyo cuqubada 30 sanadood lagu hayay iyo xaqdarada iyo xariga lagu hayay hadlina ka halkan u soo fariisto ogow dib kaaga dulqaadan mayno Soomaalidan waxaan leenahay kii shalay ta xaqdarada buur madow kula socdo ha ka cabanin maanta mar dambe ha ka cabanina laakiin uguma dulqaadanayna shalay waxa uu yidhi ninka weyni uu ku jaafeeyay dadka cid kasta oo Soomaaliyeed oo jaafeynaysa xaq bay u leeyihiin way ka socdaan. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن عبد عينا شيء أد أد بعد ما صرت هاي كلمة حلالة إن سوت نسبيس كانوا فرينا معها إن إنه إنه بلا عينه بقر عثمان أو محمود بور مدو أما إنه عينه أما إنه يشافينه شرفت زي كرامي دي سولي هاي تاريخ بوك الشيكي تاريخ دي بوك الشيكي يوم بين دون نينا نصحنا وحي خلطات كتيرة إن أويوغن أوي هاي سوق كنت أوي هاي إن أنو تلمعنا إن أنو إن أو يوجن وحدني نوجرين إلا حدنا أي دولتكو الإمام الكموسى بهاي كود الحكر لاين وما ديار كانان كو بيجيسي أي وآخريان قد بدأ كتيرة ما أنت اللي حبرت بقى لقى تاجي ما تا وكو دي بيش على ساحي 2024 حدنا واحد مرة سبيش تطبعت بيش تطبعت تبدأ دي بالمرايا مركا وحي وقتها إن أم أو يوجن سي واحد بدن أول قرنية كتيرة رونانتي إن تكلم دوري إن هل كان إنه كصحنا ما أنت أو إنه سوى ذكره وكصحنا دمان وضع ماليات إن سياسة قوة جهن مثلاً كل وقوي وقوي معها إن لو مقال سدح مقال ما وقوي وواجهه بلارن وذاك سوماليان وقوي كونفرب كله يبري يو مقرصة جهوين بدن بوليه جهاد مركب وقوي قبل ذي الإسكون يشري مركب وقوي كسب له إلا سول سناك تقدر وقوي كل بيت أنا ساحل ساحل كوبيتر تساحل لو لسكاش قبل السمي هي أوضل أنت هذي كوبيترتو الإسكو راحوا إمك وقت جهر الإسكو ليش ما لأن إمك هندى خاتم كبحت أي أوضل لا يربط أي نكبحتو أنت هاس وما تسوم عليه تمشي جاوب حوي مركز هدي أدمي سنت هاي فكرة ضاع أوضل استيت مركز لا إمباور قريه أي وحل اسميان خاتم استيد مركز الإمباور كري أي وحل اسميان وحتى هاي من لمدة مصبيحي وحتى هاي من كلا قيبنت أمدة كوكا وحتى لمدة هاي من أمدة مقرسة أهر زيادة يدباطو هذه آنات أودي كرين إن أد ولي بدولة فدرالك بدك كانت تلد وغجرتو آنات أودي كرين إن دمان إنت تشعل halkan kaas iyo wadankaas inuu mid ahaado ama uu qoyi ha joogan ama konfurey joogan meesh doona ha joogani aydan awoodi kareen waxa idii fiicanada afkiina haysataan umadana aydan kala qaybin wada heli kartaan dadka soo jeeda goobada dhex deegaamada beesha dhex ka soo jeeda dad awoodi ka soo jeeda oo tiro badan wada heli kartaan dadka soo jeeda khaatmo oo tiro badan oo raba midnimadii dad awoodi ka soo jeeda midnimadii raba dad xaq kale midnimadii ka soo jeeda laakiin haddii aragtaan in ay in gaar in power kareenayaan macnaheedu wax weeyaan ninka muqdisho fadhiya siyaasada ku dhaqmaya in ninka hargeysa fadhiya ee siyaasada MOU ga eriyay dabada ka riixaya waa isku mid waa wax weyn waa hal shilin labadiisii waji wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto maana kala jecleysanayo maanta haddii awood u yeelan weydo in aad deegaan kasta saameyn aad ku yeelan weydo macnaheedu waxa tahay qof yaani magacyaalo oo meesha iska yeelaba tahay runaanti marka waxaan u dhiibiyaa أحمد كتبنا إحدى سؤال واحد حسن عبد عينا شيء لا تشوف إن شاء الله وحنقولي بدونا سؤالك ويدين دونا طالع سؤال واحد سعدي سؤال واحد ها شكرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا حضرت غان ذي الله حضرت أول بنجا يعني أرتوا ما حزنت هاي فكر كابونا أك بوح وقص الرأي عدد فربضان وصومالية وأرونا أنت إلا إنه إجنور جرين لها أنت دحى وإن يجا لفت هذا حتى هذا هي سهل سمينا يلو مص ودرو waxaad ogtahay hadda nimcaan wuxuu qaaday hees deegaanada Soomaalida oo dhan uu sheegayo inta beesha dhaxay uu ka reebayo waa arin khalad ah waxa la rabaa qofka midnimada ka shaqeynaya inay isku mid u noqoto dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan hadaan arintan burmada u soo noqdo haddii burmada wax badan ka dhimeyno waa oday Soomaaliyeed waxa la rabay arintii ceelif weyn ee muddada 6 bilood soo tiitamaysay inuu maareeyay dhexdhexaadiyo oo uu maareeyay beelaha Soomaaliyeed ee garacadag iyo ceelaf weyn degan ee muddo isdilayay inuu hawsha dhexdhexaadiye ahayd inuu nabad ka shaqeeyo inuu oday Soomaaliyeed oo deegaanada isku haya gobolada waqooyi inuu ahaaday ahayd laakiin waxaan arkaa kullayba nin wadankii uu sheeganayay ama deegaankii uu sheeganayayna muusa ka soo masaafuriyay marka maalinna muqdisho tagaa oo ka bariseeya maalinna garow uu tagaa oo ka bariseeya marka arinta waxba u sii dhaafmayno arinta ugu muhiimsana waxa waa aniga xasan horta xamar waan joognay muqdishana waan joognay muddo aan joognay xilligii farmaajo isku hoteelana waan deganayn
wax badan buu xasan og yahay runtii xasan abdicaynaanshe ee waxa loo baahan yahay marka dadka wax ku oolka ah hada aniga xasan maanta muqdisada ku raaxaysanayna waan ka niyad jabsanahay oo niman waxa qabsaday maxaan cunaa maxaan fuulnaa maxaan cunaa oo ayax baan qabsaday waqooyina aan waxba u haynin koonfurna aan waxba u haynin waa niman meelaha ka dawarsado oo diyaarad saaran marka qof diyaarad saaranna dowlad soomaaliyeed ma hogaamin karo war xamse cabdibarre iyo xasan sheekh maxamuud dan soomaaliyeed ma wadaan haddaan idiin sheegayaa ummadda soomaaliyeed ha la tashado war deriyoogo iyo shaydaan madoobe dan soomaaliyeed ma hayaan war soomaaliya ha la tashado war muuse handaraabka 20-ka sano ummaddaa hor fadhiya ee dilayay ee dhacayay dan soomaaliyeed ma hayaane ha la tashado ummadda soomaaliyeed aniga hadda muqdisho waa hooyaday baa degan dad baa igu hanjabaya ma iman kartid baa la igu hanjabaya 2012kii ayaana ka imaaday 7 ee may waan kuu soo qoray shakurow marka dan soomaaliyeed meesha ma taalo ninka xasana ee maaragtay 70 milyan raba inuu urursado ayaa meesha fadhiya iyo xamse oo gabar uu dhalay uu siiyey oo zubayde xasan sheekh maxamuud leedo marka waa nin iyo isuse nin iyo seedii ayaa soomaaliya raba inay kalawga ka buuxsadaan ummadda soomaaliyeed runtaan u sheegaynaa xamarna dowladnimo ma taalo mooryaannimo axmedyo boobaa yaallaaaantahay axmedow xoogay dee ajentahaagi yarabadna dhex marsatay marka waxaan jeclahay inaad hadalkii xalay aad yara falanqaysa laakiin aad baad u mahadsan tahay waan ku dhaafi doonaa maxay dhahdaa nin walba ajendihiisa su-aal degdeg aan qabaa wax dhawar dheer ma qabo sacdiya waa ku dhiibi doonaa ku soco su-aashaada ajendayaashana iga ilaaliya tahay dhex marsan ina meesha waxaan u imid inaan ajende laba maahan shakuro ajende laba maahe waxaan rabay inaan ku ninkii ahaa muuse biixi warkii abiy axmed kasoo yeeray oo mou ku saabsanaa waa tuu lahaa annaga soomaaliya naga diida mooyaane ma la galnayn heshiis oo waxaa meeshaas ka caddayd inuu tuul la isticmaalayo oo kale u yahay warkaas wax baraaruga iyo hurda kakicis ah iyo inay arkeen the real agenda behind abiy axmed wuxuu u socdaba inay tahay inuu jogojogeysa soomaaliya aysanba ka ahayn uusan moogeyn inuusan soomaaliya kala jiri karin hadalkiisa ay ka mid ahayd anigu soomaaliya midnimadeeda ma kala rabo inaan kala gooyo oo meeshaas aqoonsiga halkaa hawada lagu cunay uu leeyahay soomaaliya ay diidda maahana meel kale uma socon lahayn haddana in layla hadlaan rabaa marka ma u arkaa muuse iyo tiimtiina mis leedahay way fahmi karaan messagekaas sacdiya xaqiiqda markaan ka wada hadalna walaashay waxa weeyaan muuse biixi waxa weeyaan waa hadalkii kasoo yeedhay abiy axmed waxa weeyaan meelaan rabay roomba igu helay muuse biixi wuxuu u taagan yahay in soomaaliya uu kala jaro kala fogeeyo haddii ay etoobiya tuul ka dhiganayso iyo haddii etoobiya ay ka dhiganayso wax kalena reeri buu u yahay marka horta taas in dadku ay isweydiiyaanba maahba waayo muxuu taagan yahay muuse biixi inuu kala jaro wadanka etoobiya maxay u taagan tahay inaanay soomaaliya awood yeelan oo aanay meel istaagin laakiin meeday dowladdii ka jawaabi lahayd dowladdii dadkaasoo dhaweysan lahayd waxay ku mashquulsantahay hees yaroo lasoo sameeyey iyo wasaaraddii dhammayda warfaafinta hees yar ku mashquulsan in dadka lasoo dhaweeyabahay in dadka la dhexi galo in saameyn gudaheega lagu yeesho in lacagahan badan ee nairobi lagu bixinayo flight flightka in dadkan lagu fankareeyabahayd in lasoo dhaweysto hooyooyinka dhibaataysan ee jooga waqooyi halkooga saadka loogu diro oo la yidhaahdo kontonkontonka qaata bil kasta naga dowladdiina ay dibiilaysa taas ahayd may ahayn in lasugo muuse muxuu ka yidhi muuse muxuu ka odhanaya muuse wuxuu rabaa waxan baynu baabiyabe haddii lasoo adeegsanayo haddaan lasoo adeegsanin bareeri buu yahay taa abiyana waxaan qabaa inuu ku faraxsanyay dad badan oo siyaasada aan sidaa ula sii socon baa moodaya in abiya uu waxyeelay somaliland waxba muu yeelin abiya wax weyn buu u taray somaliland wax weyn hadalkiisaasi weliba u koriyay oo ah anigu dube ayaad ii tihiin aan ku garaaco soomaaliya iyaguna diyaar waxay u yihiin inay burburiyaan soomaaliya oy ka go-aan haddaba ma fahantay marka muxuu muuse ka odhan karaa muuse waaba halkii la rabay baabuu abiya sii gaadhsiiyey oo wuxuu ka dhigayba system uu la heshiin karo oo uu intuu miis ay wada fadhiistaan ay wax wada seexan karaane laakiin dowladdii baa la rabay in ay iyadu saameyn ay dadkeegi ku yeelato mana jirto wasiirka arrimaha dibadda la arkitaa wax ku hadlayo waxaanu imbawer garaynaynaa awdal waxaanu imbawer garaynaynaa khaatumo imbawer garee meeday dadkii kale
أنت نسيك على أوليكو SNM تماذي لاتكي SNM تسميستي دولدي محمسي أدبركوري ماذي متشيران ميا قد مالها ميا لول مالها ميا وسياسة حمادة رقة كرسي وكفر يستي مركي هوري إيجوه جبهدة يميد مياشان يأن فهن سنين سياسة يأن فهن سنين قابك جغرافيك صومالي يددك هايوك للدنين أن فهن سنين والله إنت يري أكتاقين من مضى وكاقاق أدميسة إنت هسيسك إريا والله يعني واحد كله يسوق رنين سعدي واحد كله يسوق رنين مركا إن اللي قصوا جت جواب ماها مصبيحي مصبيح أبيه واحد لي هذا الكيسان هو جواه صعب كان يبغى تومي يعني وين مات لكن الدولة دي ماذا الحين بطن يدل كان يضط كم بقى نجم يسوق كم هذا مش أوزنتي هيكون شوزنتي لما جرنا هيكون شوزنتي لما جرنا يو ملها إيه ده وقت جد الدولة دي سياد برا واحد شرتي نمسر أكيد سوفريسي ميسك سوفريسي مركز سيوري ويدي سياد بري لهم نحرسو وتشنتري تدخل التشنتري سلاكيش ولا تشنتري وسيرو دول التشنتري مركز بقى عنكو قاعدين تري أكيد ولا تشنتري بحوري وحن ربعني مول بكلمة إنه كايد أخذوا إن أسلمت يدك على كاتك إن شباب الربع مجورتي وحس كرة عن أفر إنه يرى عن شر لوي أنا ولا سوق وانا مجورتي هو أغلقي نوعها هذا ما أنت تاجين مقدشو today أي تاجين today أن تاجين هاي أي تاجين هو اللي لا أركها ولا صار أفتر إسبي سدد كم غلطة وحي ولا صار أفتري وحبا هلك والله يا بس أسمان وإيجا حنا تذكر مياني واقع على السعود مياني جغرافي أقول مياني وابطن إمك إنترنت كذي يو حوله يضطك يسكفر مهنا ضطك شد حق لهنا بالي كلاجاتي تيجي أنا ذيك اللي دقيني هنا ده سعدية ده عن كرنا يا مكاحك أي كدكتو مدوبيو مكرس مركا أيابا ضطك واحد من مدوبي مال ما مال تقدم بسبيني جهلي هوس دوسي دقيان واحد أنا صوبه وع سنحبه يشيو أفكي مركو وعبيره يو مركو وعبيره يودوني هنا وعبيره isaga dareenkiisu ku cabirayaa xaqiiqda kuma cabirayo tusaale ahaan oo kala hadal dhaxdo tuulada aanu ka soo jeeda waxay ka qurux badan tahay New York waxa ma yeeli karaa tuuladeedu uma gaari kartaa New York laakiin hadan dhaxdo tuuladeedu guri ku yaala New York ayaa ka fiican yaani xaga dhismaha infrastructure ka wadooyinka light ka biyaha iyo halkan maraysa laba guri oo iska soo horjeeda New York ku yaala aybna maaha waa xaqiiq weyn taala marka ummadii way ka cabsanayeen inay raadaan xaqiiqda taala ay sheegaan ilaa in xaqiiqda taala ay mu sheegaynina waxba ma hagaagayaan been umbeen soo sheekeynina hadhowna af kala qaadun waxa sadanka sano dib inoo ligay weeyaan aynu u soo kaban laayeen dawladnimo wada soo kaban laayeen meel soo istaaglaan waa reer reer naab ni siyaasi ni siyaasi reerkiisa kala naab ma reer naab ma jiro taa dal kala guursanayo la saddex maray oo la xididayo la kala ganacsanayo reer naab ma jiro afwan laakiin ni siyaasi ونن سياسي وكلا نعب أيهو أديكسيني يتول إنو ريركن كلا نعبي هاي ومدي مساكين تأنيكا سياسي حاجي لحانا دو إسكتب السعون ساور كتب فيلس تاسوي يعني لكن هالسوقين مسبيحي إنو إنتو ورصاص عرو أبي أحمد ولا هذا وانا خلطي نو أبي أحمد يا مسبيحي ميل بي هذا الكاس وحو كفرحي مدحتوية دسو ميل لامو كفرحي وسيريدو كفرحي مسبيحي لفتيسو كفرحي waxaanay ogaadeen si xaqiiq sadan MOU gan inaanay dadku farxayo in la isticmaalo oo hadii laga shiida qadal gala baxay waa arin kale waa maadintay maxay mar horeba siyaasadda ahayd ba marka horeba siyaasadda ahayd ba wax alaali waxan wax ku yeeli karayo conference sameeyay dawladda Soomaaliya miyana hay siyaasadda mise waxa sugeysay in hargeysa laga soo dhisaayo dawladnimada Soomaaliya laga soo dhisaayo marka horeba ahayd ba siyaasadda taliimeyshan absolutely marka horaba siyaasadda ma moodaa siyaasadda taale inay tahay Soomaaliya aan wax yeelna inay seena aan wax noqono anaga ka goono itiraaf ahayn saasa mooda oo arin kale cusub taa dhishi ma haye tan MOU ga marka aan ku koobnaano waxa weeyaan wax yeelo waa wax yeelo ah marka Itoobiyaan la soo galiyo wadankii iyo wax yeelo ku tinka dawladda sheeganay Muqdisho fadhiyo iyo wax yeelo ku tay la ogeeyayna wadankii baa aanu gacanta ku wadaay xitaa haduu siyaasadda maanta u ahaayo uu raacuhu ku sii socdo 10 sano dambe uu ku sii socdo wanday waxa uu kuma faa'iiday wanday حكومت إلا وغاني دتك سامين كلش. أوكي لحلا كدبنا إن شمس سودة وهذا. كل هذا هذا على النقطة. إن شكوره إن هذا واحد سمي سبها القف قدر يهريس أوكي. أوكي وكسل الله إن شاء الله إن شمس سودة. أشكر ولا الواقع السلام مالي وأنا أحسن دمان أخيات شرفت لي كجرت. إن وأنا كم هتسن تهرنتي إن أنا فرت برنامج كان عن أجاه اللي إنه نسيت أن أفهم نبقر كهذا ردي كسوير حالي. aniga saddex arin ayaa runtii aan si gaar ah uga la baxay hadaladiisa
oo aan halkan u soo koray inaan ma aragtay kula qaybsado arinta ugu horeysa ee aan aad u dhibsaday runtii waxay ahayd markuu boqor ku yiri cadawgeena cadawgiisa waa saaxiibkeen arintii badda markii la weydiiyay walowba uusan boqorku uusan dhihin badda hala siiyo wuxuu yiri aniga saan u fahmay hadalkiisa ha laga ijaaro laakiin shakuura waxa aad iyo aad ma aragtay murugo iigu noqotay annagoo soomaali ah oo walaalo ah isla dhalanay isdhalanay isla dhaxnay caalamkana hal qoomiyad nool kaga yaqaano in dadkii annaga na matalayay oday dhaqameedyadii iyo boqoradii maanta dhexdeeni intana kala jibiyaan annagii soomaali dhexdeeni aan cadow isku aragno oo itoobiya oo la ogyahay cadaawaddii nagu haysay ilaa waqtiyo fogfog na doonaysa inay maaragtay na dominate gareyso ama na muquuniso ama noo taliso in maanta annagii maaragtay cadaawaddeeni inta heerkaas nala gaartay cadowgeenii weynaa aan u aragno inuu saaxiibkeeni yahay horta taas arrintaas aniga shaqsiyan aad baan uga xumaaday runtii waxaan kaloo aad iyo aad uga xumaaday boqorku markii uu ka hadlayay qadiyadda SSC qaatumo inuu maaragtay aad usoo biyabiyeeyey oo uu ka dhigay dhallinyaro yaroo libaysatay oo uu hilmaamay qadiyadani inay ahayd qadiyad shacabka reer SSC qaatumo dhan ilaa garaadyada ilaa dhallinyarada hoose haween rag kulli inay ku jireen oo qadiyadii maaragtay uu ka dhigay wax aan macno lahayn uuna qiri waayey xasuuq iyo dhibaatadii meeshaas laga gaarsiiyey sidoo kaletan uu caburinayay codadka xoriyadoonka ah ama codadka doonaya inay helaan nolosha ay doonayaan maadaama ay ka heli waayeen maamulkaas ay markaas qaybta ka ahaayeen ha noqoto SSC qaatumo ama ha noqoto hadda midda soo socon doonta ama aan maqleyn inay jidka kusoo jirto awdal labadaas markaan labadaas iraahdo waxaan kaloo halkaas kala baxay oo aniga murugo iigu ah runtii in taariikhdayada soomaaliyeed inaysan ahayn taariikh qoran qof kastana siduu doonayo inuu u cabiri karo isagoo maaragtay laba kelmadood ama laba gabay oo aanan meelna ku qornayn qof sheegana aan la aqoonin intuu soo xigsado yiraahdo taariikhdu sidan bay ahayd waxa kaloo murugo aniga ii noqotay in boqorku maaragtay uu maaragtay runtii aniga saan u fahmay waa fahamkayga waan qaldanaan karaa inuu maaragtay xalay meesha usoo istaagay in ummad soomaaliyeed oo muslimiin isku diro oo qabaa-iladii lugta mariyo qofna uusan ka xishoonin afkiisana waxyaalo badan oo nin boqor ah oo nin raqan ah afkiisa soo maro uu afkiisa soo mariyey waxaan u qaatay runtii in uu doonayo in maaragtay ummadaha dadku iska horkeeno dagaalo cusub uu bilaabo mana aanan runtii kumaanan farxin hadaladiisa isagoo kalena waxaan u arkaa runtii anigoo ixtiraam weyn u haya dadka uu boqorku u yahay waxaan u arkaa inuu yahay meelaha maaragtay soomaaliya ay ka socon weyday ama qadiyadda wadankeena iyo qowmiyadeena iyo horumarkeena iyo dhallinyaradeena noloshooda waxyaala ay ka socon weysa waa ninka sidaasoo kale ah oo lalahaa xalay wuxuu qabaa 4,000 oo geel waa nin taajir ah waa nin aan dhibaato haynin marka waan isweydiiyey waxaan isiri maxay tahay marka waxyaalaha uu ka shaqeynayo iyo dabka uu hurinayo iyo maaragtay miyaanu ka fikirayn hadalkiisan inuu noqon doono hadal la duubay oo generationo badan oo hadda soo socda ay maqli doonaan taariikhdana maaragtay qof kasta siday doontay u fahamtay u sheegaysaa taasna waa mid runtii xun waxaana rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya taariikhdeena aan qorano si generationada soo socda maaragtay identitygooda iyo waxay yihiin aanan siyaasiyiin ama oday dhaqameedyo dan gaara leh aysan uga been sheegin intaas baan rabay in shakuur inaan kusoo aan maaragtay intaas iraahdo wixii aan gafeyna waan ka xumahay aad baad umahadsan tahay shamso hadal qurux badan oo wanaagsan baa tiri ummadda soomaaliyeedna iyagay u taala inay dooranayaan wixii xun iyo wixii wanaagsan run ahaantii qof walba maanta caqli ku filan uu leeyahay kii intuu halkan soo fadhiisto qaab reereed u hadlaya xaq buu leeyahay inuu hadlo platformkana cid gaara uma xidna inagu wixii ma filter garayn karno muhiimadda waxay tahay markaa inaynu isku ixtiraamno qof walba qofka kale reerkiisa wixii qaldanna si aan caadifad ahayn oo caadifada ka baxsan oo xaqiiqda ku qotanta inaanu sheegno saasun baa ugu muhiimsan MOU-ga markay noqoto aniga MOU-ga waxa qodobka kaliyatan kaga soo horjeeda waxa weeye base military oo weliba naval base ah oo ah kan badda ah ciidamada badda ganacsiguna waa wax xalaala in lakala ganacsado haddadaas ba Itoobiyaga kala soo degtaa dekeda berbera in dekeda berbera percentage fiican laga siiyo oo 400 million ee meeshaa jooga businesska kor loo qaado in businesska Somaliland iyo ay noqoto dowladda federaalka Itoobiya ay noqoto mid isku xidhan dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa laga rabaa siyaasadii ay dadkan tabashadooda kaga jawaabi lahayd inay miiska soo saarto oo aan ahayn
هسيرو لا سوق هذه عاد فد ايو قولا كفول لما ايو حيابير خوص وان ان وحبا كسور تقليل وان حتى وحبا اسو كرني اني اني كورتو ديغان كستان اني سيديسة ميزان كولي اي اي سارتو حقيقة ديغان اني خوصو ديغان ديغان اني كورو قادن انو تحسن اي مسن اي اني اني حق تاي ود هذا الله دانا لسوء عليو ود هذا الله النقدان ود هذا الله لقلي هاي اجندي وميل لقاقيو ميل لقصعودو لكن ود هذا الله اسكو قنعية او كافي انت لابعو شلسوه دعبو كدبنا لقو كلاقعيو ود هذا الله ماها انو سنه ميسنه ود هذا الله لسوء عليو لقا داعات شاكو لقو رون شاكو رير كستان لقو احترام الديغان كودكو باشار البحان تنمان تديغان كوكو بقول كيبا انتي بدنك دو حيستان بيجا معمولان ايا wixii hormar ay ka geystaan iyo wixii dib u dhac ay ka soo geystaan bayaga aan aananta iyaga ay u taala marka haday hoggaamiyashooda dhaqanka ay dagaalka ay kala qayb qaadanayeen iyo hadii dhalinyarta meesha joogta ay dagaalka kala qayb qaadanayeen waa wax iyaga u taala dhulkoogay u dagaalamayeen dhulkoogina way haystaan marka iyagu marka maanta anigu waxaan ka ilaahda ma jirto wixii dhibaysay soo gaadhsiin iyaga saananaanay inay dad kala tartamaan xaq u leeyihiin deegaanka ugu hormariyaan xaq u leeyihiin qofka waxa uu fahmi karaa qofka ana dugsiga hoose rigta fahmi karaa waxan aan ka hadlay marka maaha waxba saafsi adagba oo qofku waqti badan gelin karo marka xasan abdi ayna soo dhawow aan hoose u digin please waxaan doonayaa inaan wax ku darqaadaan shukuro aniga xitaa aan back adareyga horeysay aad u yahay li xilan ku xisin doona xasan abdi ayna shuma maqlas ku maqal haya ku soo dhawow bowi khatan ku soo dhawaado aan maanta hordan way jidabaan u lahayn qaarna wax nagu lahayn ma jido muddo dheer walaalay aad reebu daro la jidda weyn wada leen oo ciir gaab ah xagaas ka soo galabaashay aan dawladda Soomaaliyeed aan iyo supportka ay awdal supportayso siyaasadda Soomaaliland hadeen murmur yar ka soo qaadano waxba ka dhigna qubanaha siyaasada waa inaan meel la target saarin laakiin halkan MOU giba saaran barsirkooli meelo badan bay inala galgalaysa buur madaw iyo hadalka inala galay hadda soo gaabiyo meel soo koobo ama laba merit marka hore dawladda Soomaaliyeed istaraatiijiyad ma kaleeday midnimada istaraatiijiyad midnimada ma kaleeday dawladda Soomaaliyeed ma kama laha ilaa imi ka soo far ma garanayo haddana maan arag istaraatiijiyad laga wada hadlay oo cilmi dejiyay oo qoyankeedii dalkii midnimada doonka ahaa ee xiru qoyi laga la tashaday laga wada hadlay dabatna meel la isla dhigay wixii laga yeelay illa maanta 24 sanadood lama hayo taasi waa dawladda Soomaaliyeed khaladaadka ay sameeyayso in maalin walba reaction yar oo ku yimi qaadato kolba wax muusa bixi ka soo baxay baxay oo ka soo noqday qaadato ilaa shalay caawimadoodii way socotaa wada hadalada aad maqasheen in badaliska ila 2012 maxaa laga wada hadlay nobody knows waxa laga wada hadlay dad way garanayaan wali wax ka soo baxay oo qodob la isku raaco ka soo baxay oo ku saabsan midnimadii ma jiro wax kale laga wada hadlay ilaa imkana malaha detail plan malaha waxay midnimada ku imanayso taas waa qodob marka ay meelo kale sabooriyaan midnimada gobolada dhexe ayaa fid up ka noqda oo ka ah dad fara badan ba midnimada ka doonaya gobolada dhexe tog dheer leh Hargeysa leh ciir gaab leh oo arkay bahashu inay qaloocanto meel xun ku socoto oo doonaya meeshan inay ka qabtaan dadkan ka qabtaan sida xun u isticmaalay even dadka dhexdiisa ay ka qabtaan uma jeedo dawladdu kala ma tasho kuwa xamar jooga talaal lama weydiiyo waxba lama weydiiyo midnimada u tagay kuwa kale waxba lama weydiiyo yani laakiin way ku sasaysaa kolba marka wax yimaadaan ee accident dhaco ayay dawladdu ku sasaysaa taas waxaan iyada halkaas aan dhigana waxaan oran lahayn haddeedan hore u sameeynin dawladda Muqdisho ay maanta idin la gudboon tahay inay dadka tala ka weydiiyaan dadka expertka ku ah iyadoon dagaal ka dhicin oo dhibaato ka dhicin dadkan oo dhibaato loo geysanin sidii midnimada lagu keeni lahaa waa wax hawl yar kaliya inay ogaadaan dadku maxay doonayaan iska ilaa wa siyaasiyiinta halkan darayada ku haysatay dadka caruurta madaxa ka leenaysa ee bilaadde dictatorada ee dulmiga ku nool wixii umadani lahaydna maxay meel ku xareystay iyo afarta taajiray shirkada kula noqdeen wixii umadu wada lahayd gurigi morgan oo kaliya ka nool iyo afar xafiis oo hay'ado dhistay waxa laalay wixii kala tijaarbay percentage kaga qaataan caruurtina waa tahriibta tahriib oo qaran yani dadka sidaa ku nool waxa Muqdisho u yaacay ee jaamacada Waqooyi ka baxay ee qaraxa u yaacay iyadoo qarax ka dhacayo inay nabadgelyo ka doortaan waxa ku kalifay kuwa siyaasiinta ee shan iyo saddex iyo soddon sanadood haystay ayaa ku kalifay waa in laga qabto oo dadkan hadii laga naxayo ayay ahayd oo sida dadka kale looga naxo oo la eego dadkan ku nool Hargeysa iyo Burcad dulmigay ku nool yihiin kuwa u doodaya ee maxay tahay inay la xiriirto xitaa ibn wax weydiiyaan waxa ma weydiiyaan
marka aan ugu dawladda Soomaaliya maanta waxna oran maayo kaliya waxaan oranayna oran laha weygan aan u socotaan ma aha weygi midnimo ku imanaysey ma aha weygi umada Soomaaliyeed oo dhow meel kasta joogtaba isugu iman lahayd laakiin waa weey aad moodo in ay si kala googo'ayso conference kala googo'ayso iyaga intaasina oran lahayd haday nala tashanayaana way nala tashalayaan waxbay u sheeg lahayn wada wanaagsan baynu yaani marin lahayn haday dadka ka naxayo la tashanayaan waxaan soo noqonayaa arinka boormadow ag boormadow inagoo aan karakterkiisa ficilkiisa wax ka sheeginaa qof walba ogow qofka karakterkiisa shakhsiyadiisa waxba ka sheegin laakiin ficilka uu ku dhaqaaqo shakhsi anigu ficilka ku dhaqaaqo ayay ka hadlaan reer Soomaaliland waxay ugu dhahaan waa faqash waxay ugu dhahaan waa ciyaal kacaan waxay ugu dhahaan waa kuwi kacaanka waxay ugu dhahaan waa waxaas oo dhamay ugu dhahaan waxa weeyaan waa cadow waa horgale waxa weeyaan waa cadowga Soomaaliland waxa weeyaan waa yaani waa waxaas ugu dhahaan waa qaadha waxaan u qaadanayaa aniga ayaa doontay arrinkan doontay siyaasada galay sida awadeed wax kasto laygu dhawayna qaad walaa ana ayaa shakhsi wanaagsaneen ina shakhs la caayo ee wuxuu ka hadlayo haddana ummadu isku mid ma aha qaar qalbigay ka jirayeen qaar waa dawaqsiin qaar waxba lagu xidhay qaar waa cadow bay kula yihiin ba qaar aday doon deegaankaaga iska nicibiyiin qaar shakhsi bay ku nicib waxaas oo dhan lama eego waa inuu ku tala galo buur madowgii kuwii inay joogaan shakhsi u caayi doonaan sida aniga iyo cid kastaba ay u caayaan in maanta hadduu galay dad private code iyo dhaqankoodii uu galay iyo history aan jirin uu galay horta isagu u diyaar garoobay halkaas aan iska dhigo laakiin ciirfo inaan soo noqdo wuxuu dhaqday 3,000 oo geela carabiya wax ayuu dhaqday banan ay daaqaan buu raadiyay dagaalkii ugu horeeyay ee ciirfo ka dhacay geelisu ka dhacay inuu dhul u sameeyo ayuu ugu horeeyay dadkii garanaya 7 dagaalkaas socday buur madow baa waday dabada ka riixay ciirfo wuxuu ka dhacay waa dadkii deegaanka ku wada noolaan ee ilmaatid waa dadka isugu dhalista badan leh deegaankaas 7 sanadood markii lagaga guuleysto meel la marin kari waayay ay iskaga hadaafay horta ninku waa ninka noocaas ah waa ninka noocaas ah waxa kale ka sheegi maayo laakiin ficiladu qaaday ba kan kamida waa ninkii shalay Muuse sidoo ugu dagaalamay ogeydeen ee aflagaade iyo ay meel walba umada u mariyay kuwi ka soo horjeeday la tartamay yani waa ninka shalay koonfursiday u macsuumeen aan bilaa aadan wali Soomaali loo macsuumo loo soo dhaweeyay Muqdisho dadka degan ee deegaamada degan ee hada weyn si u soo dhaweeyeen wali qof bil aadan loo soo dhaweeyay ma jiro waad arkaysaan wuxuu kula hadlayay iyo siduu u jaafeynayay ee taariikhdooda been ugu sheegayay uu jaafeynayay yacni karakterkiisa horta waa ninka caynkana buur madowgi kolliina waa la sheegi doonaa taariikhdiisa waayo isagaa bad galay isagaa doortay dad taariikhdooda isagaa dad been ka sheegay taariikhdooda wuxuu ka sheegay maxaytay sayidkii iyo daraawish ayuu yidhi nin qoyskoodaba darwiish gebigiisaba la odhan jiray iban taariikh ka hadlayo xitaa ma garanayo halka lagu sameeyey daraawish waa ceelka burce ceel dheera leedahay lagu yaa sameeyey suldaanka watayo ahaa ood weyne ayaa kow isagoo sayid ku socda ood weyne ayuu galay ree ood weyne uu galay way fadhiisiyaan 7 halaad bay siiyeen iyo 10 inan bay ay ku soo dhaweeyeen suldaankii ood weyne ahaa ka burco markaa joogay ee fadhiisiye ku sameeyey daraawish waa burco halka ayaa looga bixiyay darwiish maxaa ahaa darwiish ummadda oo dhami wixii soo gala ayaa darwiish ahaa hal shakhsi oo ku jira ayuu sheegtay uri darwiish nabadaba aniga weeye waa halkii qofkii ku jiray laakiin title-kii dhanayd uma danisatay iyo ninkii bixiyay iyo suldaankii sameeyay iyo waxaas isaga uma qoraa balse qof galay daraawishta ina shixiri arkimaysi ina shixiri ina madadi halkuu ina shixiriga uu maanta ku faanayo uu joogay yuu la socday wasiid kale arkimaysi ina shixiri ina madadi yuu haa muxa ina shixiri ruuxa hadii qof qoyskiisa inuu magaciisa wanaajiyo haddaad qoyskaaga ammaanaysana dadka kale wuxuuda cayda maaha inaad been ka sheegtan wuxuu la yimi waa laga daba tegaya taariikhdiisana waayo aniguna waan hayaa dumaduna way haysaa oo jaamac Cali Ciise ayaa Ilaahay maanta hadduu doonayo inuu bedelo halka bay taalaa deeq waxba ma bedeli karo Muuse bixi ha ku saamaxo hadday waxaas oo dhan ani waxa leeyahay inaad dadka wacayda maahayd inaad been ka sheegta taariikhda adigoo ni weyno titleska oo dhan iyo xarada ma ahayn haddaan isaga halkaad kagaan oo soo noqdo yacni maamulka Soomaaliland dadka reer koonfureed ee filayay in maamulkani uu iyagu waxooda doonanaya no cidda haysata ay doonayaan inay ka go'aan waa koonfur maxay koonfur siday uga go'i karayaan horta waa inay dadka nacayb u geliyaan dad aan laynin dowladdii maxamed siyaad barreeheed dadkan xamar jooga miyay laayeen may reer baydhabo miyay iyo kismaaye iyo miyay dadkan maageenay laayeen may waxa weyn waa inay horta caruurta cadaawad u geliyaan dadkan reer garoowe iyagaaba jabhadaha miyay laayeen may meel laysay yaani ma jiro dad ee dowladdii lagu wada jiray maanta kuwa meesha haysta maxamed siyaad barre ayaa ka hormaxay kuwa maanta hay jooga kuwa jooga oo u taliya
محمد سياد برا أيا كهر بحي ويكجد بيجي كوي وقوي لو سودري تري حنيا دتك كسر تري نبت سجدني وسيرك نقدر مرك يقول لي سوا كانوا قرانا إن أنا قد دتك ما كبر تري إيه مرك يقال كان بين شيء تري أورن تري أفرتي إن أنا رك يقوي وده تاجم بورن تري كواير رئيس أنا بيوشري ده نستوي حري تري حمد إيه مرور ما وسير هذي يقول رأيك نقدر ما أنت نوام راح لوسر قارب بالحويني يا لوسر إحنا ما أنت قرانا يا تاريخ ده مرك أورت إن عيب لوج اللي هو قدر dadkan qodob kalabaadna waa inaanay muqdisho dhaqaaqin markii hore asxaanku u sameeyeen kuwa aaminsan sidana no siyaasada meesha taala waxa weeye koonfuri haday ku dhaqaaqday dawlad baa war la noqoto miyey ka gooy karaan miyey meel u dhaqaaq karaan ma jiritaanku waa inaanay meeshan dhaqaaqin wadadeed loo maraya idinku sweediye wadada loo maraya i don't know ma garanayo laakiin sidee way u haystay idinku dadkan oo gooy siyaasada taala inay maxay tahay meereedii waraa jira soo koonfur walaalayaal walaalayaal baxaanayaal oo idin leedahay abu weeyal ba moodaseen maya muuse biixi siyaasadu ku socda wax weyn waa meel kasto in la galeeyso isaga waa u gaar iyo group kala socda walada reer waqooyi guru waa kala group waa kala siyaasad laakiin siyaasadan marka aan jeegan iyo sheegayo ma harreer waa siyaasad waa group waa urur waa xisbi waa dad wax isku raacsan dulmi iyo wax ka doonaan baa noqotay wanaag ba kuwaas aan ka hadlayo iyagu mabda abeeliin bariga horena waxa loo oran jiray calan cas ayaa loo oran jiray oo loo yadi ala asba loo oran jiray ee diidi waa ala asmabda ee waa la yaqaan ala as waa naciib wuxuu waa boob iyo dac iyo dulmi iyo been ala as historiga ku dhaqmaan say u soo baxaan meesha waa afar taa qodob ay qaataan kuwa la digin meesha ayaa cadu u ah hargeysa kuwa la digin ayaa iyagu cadu waa kuwa ay u sheegan kuwa yar ee gaarka ay u sii haystaan ayaa waxa ugu sheegan iska daa koonfur marka la iskala yimaado iska daa reer sool iyo maxay tahay reer awdal marka inta ka soo dhamaadaan waxa u yimaadaan oo ay si ay group koodan u haystaan ayaa ku hargeysa la digan cadu uga sameeyaan cadawga gudaha 46% xisbiga haysta ayay waxaydan waa Soomaali weyn kii u tartamayay madaxweynaha ugu tartamayay bay dhahdeen ag shabaab soo kaxay gurigiisa uu ku xareysan dhowr iyo soddon shabaab oo qarxaysa ayuu inoo keenay ayuu TV-ga wasiirka arrimaha gudaha kale wadanka ay kan mentality go do fikriya dadka aduguna leedahay maxay waxaanu sameynayaa Ethiopia oo raaciyana dalka ugu wareejinaya wake up walaal rekord furedo wake up hadda toste labaatan sanadood baan qeylinayna aan lahayn meesha wax ka soo dhiga weyn umadi waa yaabi dol ba yaabi dol waa ma dol ba yaabi way idin yaabi doonta hayaabina labaatan sanadood baan idin lahayn warkaale nala qabta wax ka soo dhiga weyn meesha toose hadda toosteen welcome ku soo dhawaada xerada yaabka iyo layaabka dabeetana waxna weydiiya anaga experience-diina ah intaasan ku soo gabagabeynay way salaama ah hadan cabdana shaad badal mahadantay hadii aad nasaabta kalena soo dhawaada space-ka waxaanu furnay in labadii qodob hadalka intii taariikhda ay Xasan ba saxay in labadii qodob ee kala ahaa in MOU-ga iyo naare awdal in aanu saxtaan ku sameyno intaas weeyaan in runahanti marka in qofka wax ka oran karaa labadaas qodob شكرا أدبون ما صنطي بجستيسنا والسلام يا رنتي دودنا بحالي أنو دودة ماري حالي كبد باتشير تمر كانو وحبا ظن مدقي سن وحان مغلي بقر كوالا مارك تي سويني إغراء يو سلطانك كهال ليون بان مغلي أنو مركا نكا تاريخا و بقر كهال لي رنتي وحوينو لبابو ماركو لكن كستو مارك تي دي نوال ببوغي سو ساخرستو اما او قارو او فسرتو تاريخاها تاديبو ماركي وايو كو ماركتي نكا بورمدو دي ماها ماركتو نين سوغس مغعبو بقرا مدكال وحويان نمان كان غاركا يسو مالان ماركتي مرو والبغوش تايجن kolki hore maaragtay ninkan biix la soo saaray guul buu taagnaa oo asaga maaragtay taageerayaashiisu ugu waanay waaweynaba kamid ahaa maalintii kasii shisheysayna maaragtay siinayu taageersana maantana waa wadane waxaanu aqaanaa dadka maaragtay mar walba guusha jooga weeyaan maaragtay iyagu ciday la saftaan baa badisa kadibna fartay gaal ka qarinaan guul wadayaal weeyaan guul bay maalin walba joogaan sida aan weeyaan waa iska siyaasadda Soomaaliland laakiin runtii xalay demaragtay xisbiga wadani kulli aniga waxaan aaminsanahay waa shaarku keer runtii runta fiican anyway laakiin arrinka shukuur aanu magaan soo qabsaday waxa weeyaan arrinka la xiriira MOU-ga
بور مدو حيري معركة دولة الصومالية إثيوبيا وحياتك سنة جيبوتي تركيا الدون كورن بنوك السيم حنو ديدي إنه استعمال معركة إثيوبيا وأرنا ليا بهاي هلكو أصوم رئيسي صدى هلكو شحلاس وغرف رفطي رنتي وأرن عجيبة إلى نقطي حتى كمو هذا إذا دجال كسول كدن بي سي أو أين وده أجن هاي إن هاي دولة إثيوبيا إنه أجن هاي إن السنة ضن تكتشيو حكوي ده أو قرشين السي وعديمه هذه بريطانية دي الله واضح.